بني آدم كل لح روح أبا دلنا عين لح كلمة أضعها ما أنت أمسال لي هاي كنت لا لو حد يجال وبحد عمل الدمي كرم وحو يقول إعي جري لكن فتبا أتها إلا أول دميتي لكن أساقها أموتك على أمامي أتلو واحد دمي جري أقول تنبيلي دقيلي حمد يوسف الله أعلم حديثته أنت أصوكيس بأسرق الله بعد وحان ليرى مدى إلى الشيخ يعقوب يونس وحان مثلا باشا سينواق وحان ربا مانتين الماشا عنكها الله وباغ عنك ديرو أرميه قضية دعوي انت هاد اللي جوه تنبر اللي بصوا بلابو ودلكي مارتو فور شحما يوحيالي كدعي وحي قارس كدعي وحي حق كدعيبا حق إجارة محانو جوه كدعي هلوق وكدعي arimaha ayaa la hayay tolka walaalka uu isku imaaday waa la wada hadlay waxa hoggaaminayaan culimada waxaan leenahay jazaahumullahu khayral jazaa arinta ayaa hayay si fiican bay ku dhamaatay walaalka uu isgacan saaray sabeera la isku xiray waxyaalooyinkii u dhadhaxeeyayna insha Allahu ta'ala way dhamaadeen kolka waxaan baa u direynaa dadka maarta ku nool wadanka iyo meel arkada ku nool dadka wadanka aan ku nooleyna ogeysiina nabadeena dhacday dadka ku nool maarta wadanka Garissa County ee labada qoys ka koobana ayaga kale inaan u sheegno dhibaatooyinka way hartay dadka walaal weeyo uu wala dhashay wixii xumaato damacsana xumaatada inuu joojiyo wixii kalena wanaagi in lagu sii dadaalo macnaha waa inaad ogaatiin dadka walaalka waa ka maanta isla fadhiya wax ka maqanna malaha meesha lagu shareeyna waa FTC maasha Allah si fiican bay ku dhamaatay si fiican baa lagu wada hadlay walaalayaal waxaan idin leeyahay idinka isuureynin idinka walaale maadaama anakii walaalnimadii aan kala qaadanay oo walaalihii maartay markii hore waxba iskuma qabinay ilaa walaal dadka inuu yahay waxaa lagu ogaadaa had iyo jeerba waxba dhacdhici la isku deegaan baa la yahay carabka iyo halkaha isqoomaan kol hadii la isqoomeen aqoontii way baxday waxaan idaga codsanaynaa maartay wanaag iyo maciisho wanaagsan lagu wada noolaado sidii markii hore lagu wada noolaa in lagu wada noolaado insha Allahu ta'ala baaqaasan gaarsiinayna waxaan leenahay waa nabad wa jazakumullahu khayral jazaa shukran bismillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah magacayga waa wasuule shafiic digaale waxaan mathala beesha samawal waxaanan ka socdaa geedka samawal waxaanan ahay jeemanka geedka samawal anigoo ku adlayo afka beesha samawal maanta waxaan qaadanay nabad labada reer ee walaalaha ee waxa u dhaxay waa la xaliyay nabad baan qaadanay cid kasta oo meel kasta oo labada beeloda ha ogaadaan inay beesha samawal iyo beesha awra ay qaateen nabad waxaan leenahay beesha beelaha waxay u dhaxay ee dhawaantan ka dhadhacayay magaalada Garissa ilaa iyo dhankan hulluqo waa la xaliyay nabad baanan qaadanay tolkina waan ogeysiinaynaa insha allahu waxaan rabnaa dadka tolka inay nabadi aan qaadanay ay qaataan intaas ayaan ogeysiinaynaa labada beelood nabad baan kala qaadanay wixii u dhexeeyayna waa la xaliyay wixi kalena waan ku dhex jirnaa waan sii dhamaystiraynaa beelihii nabad baan qaadanay intaas ayaan maanta aan warbaahinta u jeedinaynaa meel kasta aad joogtaana nabadda ha la qaato assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. مقعي هو حسين إبراهيم برالي وحان كمدة هاي علومتي وحكسوق الغالسي أما ودي وحيالها دعي شقاقها علومتي وحان كمدة هاي هوشة سبارتك شقينيسي وحان أجيدنينا إنتنا مغليسو قدها إيو الدبادهو دمان وحان أشيهينا وحيابيه دعي إن لغن نفدي أو دمارين مانتا qodadkii wax dhaxmaray ay ka heshiyeen wixii la kala qaadin jiray ee nidaam ahaan ay mareen saad darteed waxaan leenahay dadka ku nool ama miyi ama tuulooyinka ama meel kasta oo kamid ah countygan iyo wixii ka baxsanbo arintaa way dhamaatay horta horaba cod soo jireen ma ahayn accident umbay ahayd dhacday hawshaasna way dhamaatay oo waa laga heshiyeey dadkii ayaga ahaa ee wax dhaxmaray intan meeshan fadhido weeyo dad walaaleed ee horta horaba ahaayeen carab iyo ilkaab isqoomaan qoon isqoon yar unbaa dhacay hawshaana way dhamaatay ilaahay maartay ayuu noo yasiray saas darteed waxaan rabnaa in nabadda la baahiyo dadka dad baa iska jecel inay ay maartay xumaanta baahiyaan xumaanta qofkii baahiyo xumaan unbuu ka heli wanaag qofkii baahiyana ajri iyo wanaag buu ka heli marka in hawsha la baahiyo oo meel walba la gaarsiiyo oo nin walba uu qaato weliba siiba maartaa ee dadka markasta ee dumarka iyo dhalinta si gooniya ula hadlaynaa in arrinta ayada ay ku seexdaan oo kusoo toosaan meelna kuma geynayso maartaa ee ol dadkana meeluu ku kala tegi malaa waa dad wada dhashay weeyo marka nabadda ha la qaato intaasaan u sheegayna maarta intana maqlayso wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum. aniga oo ah xuseen cabdullaahi cabdi jeemanka guddiga culimmada ee u istaageen ama u taagnaayeen nabadgelyada iyo ammaanka Garissa County, waxaan ahayn ka mid ahay culimmadii sabab u ahaayeen arrintan ilaahay kusoo koow inay maanta nabaddan dhacdo ay hirgesho dhexmartay khilaafka labada beel annagoo kaashanayno salaadiinta ogaadeen. waxaan marka weysinaynaa oo baaqaynaa meel kasta ay ummadda joogto ummadda islaamka ummadda soomaaliyeed si gaar ahaaneed labadan beel inay maanta nabad dhacday guul dhacday heshiis dhacay alxamdulilah farxad tahay aanay kusoo toostay waqtigii casir ee guusha iyo nasriga ilaahay uu soo dejinay marka aad iyo aad aan faraxsannahay waxaana ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay naga aqbalo. baaqa annaga maxaa weeyey ninka saada saacaddan laga bilaabo nabad ku siixo nabad ku soo toos iyo calool fiyoodi nin kastaaba guriga iyo xoolahaada ku noqo nin kastaaba wanaagga far oo xumaanta reeb wixii maaragtay ilaahayna subxaana watacaala hala baryo siduu nooga qaaday aafadan maanta inuu mar dambena nagu soo celinin. marka baaqa annagu maxaa weeye waa nabad weeye waa guul weeye alxamdulilah ilaahay ama hadda iskale subxaana watacaala marka ninkastaa halis gaarsiiyo meel la joogo بلد يا باديبا باديبا اس غارسيا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. الرحمن الرحيم مدعيك واس اسماعيل ابراهيم عبد الله انا وكو هاد لاي ارقادة اوغادين او كو سابسن ارنتان كل لغلهاد او علماء كل الشقيق ميسي افكو انا وكو هاد لايو وحان ادرا يا باق لمان وحي كدعي ما يالدى غارسا يا هلوقو دادك ولا لوها او شغاقة كدح دعدي وانا ادنا اقا حماني حقيقة yaan baaq u diraya baaqaas aan u diray waxa weey waa la heshiiyey nabad baan ugu baaqaynaa nin kasta oo meel kasta oo joogo oo ka joogo ama Garissa joogo ama Sahaluuq ha joogo ama inta u dhaxaysa joogo intii baaqaas iyo codkayga uu gaaray waxaan ugu baaqaynaa nabad baa la gaaray nabad bilaaran baa la gaaray nin walba gurigiisa si nabad inuu ugu noqdo dhibaatadii dhacdana inuu san ilaahay subxaana watacaala mar dambe dib noogu soo celinin yaan ilaahayna ka baryaynaa. walaalayaal nabad baan gaaray nabadaas inaad nala qaadatiin oo si nab ah oo niyo aad noola qaadatiin insha allahu tacaala dunida iyo macnaha ummadda kale na dhegaysanaysan waxaan u sheegaynaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garis iyo nawaaxigeeda in heshiis ballaaran laga gaaray oo wanaagsan waxaala wixii ay lahayd wadii lahaydna la isu maray walaaladii ehelka ah oo shaqaaqada kala dhex martay ama dhibka ka dhex taagnaa
oo maanta gacmaha isu saaray oo isku yeesay farxad leh meesha aga dhacday hooshaas intaas aan u sheegayna waxaan doonayna baaqaas inaad nala qaadatiin oo soo jeedin oo nabad ah min kasta meeshu joogana uu nabadaas min ciise uu ka qabto min kasta nabadaas uu dal ah min gaar ah inta ay ku tahay malaha intaas ayaan ku soo gabagabeyna wabillahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh marka ugu hore magacaygu waa ibraahim maxamed ashkan waxaan rabaa inaan salaamo dhamaan walaalaha beesha ogaadeen iyo labada qoyseed ee wax ka dhaxeeyay ee halkan isku timid iyo soomaaliyeenta Garissa waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta heshiiska walaalaha iyo dadka reexinka ahaa ee wax yar dhaxmaray la gaaray waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa culimada qiimaha badan ee sharafta leh ka timid Garissa iyo nawaaxigeeda waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa beelweynta ogaadeen runtii isku dhawr jeer arintan warbaahir badanna ku haysay waqti badanna la kurboonaysay danqistay walaaladooda maarta dhibaatada iyo shaqada soo gaartay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar waliba mid qaasayd mid goodba si qaas ahaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantiin wax sharaf leh oo maarta aad u dheehan aad ka shaqeyseen waxaan runtii la quuri karin waxa aad sameeyeen sida walaaladiina u danqisateen aad baan maaragtay aan ugu mahadcelinayaa geesiga kaliya maanta aan u baahanahay waxay tahay waa geesiga nabadda walaalaha sharafta leh deegaanka faafi deegaanka huluuqo meel waliba ay tahay ee kala degan ee deegaanka Garissa waxaan leeyahay nabadda bay odayaasha iyo ukaashinta iyo waxgaradka ay noo soo afgartay culimada nabadaas ayaan maarta nadeeqaysa nabadda iyo tolka isla afgartay nabadda inigana nala qaata ku soo dhawaada nin waliba farxadda ku soo xado dhalinyarada khaasatan war waxa dibcuka maraya cilmada maraya waa adiga war dhalinyaro ninka xoolaha la jira waa adiga ninka shaqadoonka waa adiga ninka gaajada meel walba ku dilaysa waa adiga walaalkaa ha dilin walaalkaa ha dilin adigaa mooda mooyana walaalkaa ha dilin waxay idin leeyahay soo mar waliba nabadda ka dagaala nin waliba meeshu joogo mas-uulka yahay odayaashaan ku soo dhaweynaya nabadiina sallallahu alayhi wasallam alxamdulillah ningependa kupeana shukrani ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametufanisha hii mkutano wa leo nayosema hajawahi kuwa lakini ni mpya it is new or never of its kind katika hii mkutano sababu kulikuwa na magorogo kidogo katika jamii mbili tumetumia mashaka alhamdulillah tunawashukuru tunatumia wazee wa usalama wazee wa gate wote upande mbili mashaka ndio sana sana tulikuwa leo ndio siku yetu ya 12 ambayo tulikuwa katika hii mkutano wa usalama na hakuna press conference ambayo imetendeka kabla ya hii na tunafurahi sana na tunashukuru sana tunaambia wale wa kando kando wale kule upande huluko galmagala dikarja sehemu zizo ambayo ziko na hotspots ambayo pengine inashakiwa upande wa fafi sehemu hizo zote tunasema kwamba mabasi pite barabara kila mtu afanye kazi yake ya kawaida tulimaliza maneno ile ingine kidogo tunamalizia kwa hivyo nawashukuru wananchi wote assalamu alaikum naitwa Adam Yusuf Gore